بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسو دوادة عشر كي صدن إيا كوباد إيا برنامج كي قوركا إيا أحكان تيسا قوشا قويسكا ليبانتا قويسكا فرحادا قويسكا فايدوينكا قوركا انتبا أوغهد ليني أن عشر رداني هرا وحان كسو فافاهني xuquuqda gabadhu ay ku leedahay ninka qaybta dhaqaalaha inay bil ku leedahay baati ku leedahay guri ku leedahay waxyaalahaas aan ku soo faafayn hadaba aan maxay ku mudanaysa gabadhu su'aalo fara badan 10 kan uga jawaabi doona oo ay ka mid tahay maxay ku mudataa gabadhu bilkaas maxaa hadii ay sameeyso ay bilkeeda aysan xaq u yeelanayn ninki hadii uu bilki awoodi waayo gabadha inay soo shaqaysato ma u diidi karaa gabadha lafteeda hadii ninka uu biili waayo ma isku diidi kartaa inuu maareeytay xaasaysto la gogolays u galmoodo iyo su'aalo kale ee fara badan aan uga jawaabi doona oo ay ka mid tahay goormay fasaqa kartaa gabadhi hadii ninkii xuquuqdi uu ka soo bixwaayo insha Allahu ta'ala marka koobaad waxaan soo qaadanayna xadiiskii rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam ee nabigu ku yiri fa amma haqqukum ala nisaikum fala yuti'na furushakum man takrahun wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun ala wa haqquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihin nabigu xulee kaleeyhi salaatu wa salaam xadiiskan hada lafdigan oo tirmidiga ah aan haqa ay dumarkiina ku leedihiin waxaa kamid ah in oo aysan gogoshiina iyo gurigi gogoshiina aysan ku istaajin qof aadnan ka raali ahayn gurigiina aysan u fasixin oo soo gelin qof aadnan ka raali ahayn aan haqa dumarkiinu idin ku leeyahayna inaad u wanaag sameeydaan way u ihsaan sameeydaan ha ahaato bilki iyo ha ahaato baatigi bil iyo baati masruuf iyo marasho wixii la yiraahdaba marka koobaad marka waxaan ka hadlaynaa gabadhu waxaan iri biil ayay xaq u leedahay dhar ayay xaq u leedahay guri ayay xaq u leedahay maxay waxaas oo dhan ku mudanaysaa xuquuqdaas waxay ku mudanaysaa gabadhii oo ay xuquuqdaas xaq u leedahay maalin maalin in loo siiyo hadii sidaas caadadu tahay ama weegiiba hal mar in la siiyo ama bishii hal mar in la siiyo ama xilli kale ay taabi sidii marba dhaqanku meesha ka jiro la joogo ay gabadhii xaq u leedahay biilki in loo siiyo waxayna ku mudanaysaa bitamkeeni taam haddii ninkii si buuxda iskugu ogolaato ninkeeda si buuxda dhamaystiran ay haddii iskugu ogolaato oo gabadhii midalan ba ay tiraahdo anigu diyaar aan ku ahay meesha rabtay ila deg meesha rabtay idajiso diyaar ayaan ku ahay inay tiraahdo waxa ku baxay tamkeenka dhamayska tiran hadii gabadhii ay mashquul tahay ee ay tiraahdo habeenkii kaliya ay heli kartaa maalinkii ima heli kartid ama gurigaas guri hebel kaliya aad igu heli kartaa taas ma ahan tamkeen dhamaystiran oo taam ah gabadhii marka biil ayay xaq u leedahay hadii tamkeen yaani isku suurtagelin hadii isku dhiibid buuxda ay isku dhiibto ninka isku ogolaato inuu la guuro meeshu rabo la aado reereysto xilligu doono uu u galmo karo heli karo hadii ninka noocaasi marka oo gabadhii si buuxda xuquuqdeeda ay u yeelatay uu doono inuu safro aan gaar ahaan safar dheer waqti bil loo baahan yahay qaadanaya gabadhii waxay yacnii xaq u leedahay inay dalbato inay tiraa biilkayga ii reeb haddii uu diidana inay maxkamaddii u dacwootay xaq u leedahay markaas maxkamadda ay u dacwooto ee qaadiguna ninkii uu ku qasbo dhowr maada midkood inuu biilkeedo ku filan uga taaga xilliga uu maqnaanayo ama hanti uu leeyahoo looga qaadi karo ama maaragtay in uu gabadha madaxeeda siiyo haddaysan raalli ahaanayn oo macnaha in waxaa la diidayo uu inta iska tago safar dheer galo uu ayadeena biil aysan haysan qof biilana uu soo uga tagin hanti looga qaadana uu soo uga tagin gabadhiina meeshaas ay xaq la'aan ku noqoto marka haddaysan ku raalli noqon intaas ninkii biil uu sii diido cid biishana uu soo uga tagin xoolo uu leeyahay looga qaadana aan la arag hadday ku qanci weydo qaadigu wuxuu ku qasbayaa qadc sabab bifiraaqha inay yani inuu furo madaxeeda u siiyo sayse gabadhaas u xayirmin aan biilkaas waxa yeelanaya waxa kamida gabadhii rajciyada ahayd oo ninka hadii uu gabadhii furo
dalqadeedeen ay kala dhiman yihiin oo gabadhii ay tahay rajciyo oo gabadhii uu soo cishe karay biil ayay xaq u leedahay intii xaaska la siinayay oo kale ayay xaq u leedahay ilaa ciddada ay ka baxdo markii laga reebo intii la isku waxyaalayni la isku nadiifinayo ninka la isku qurxinayay taas xaq u male maadaaba hadda uusan xaasisanayn marka taas waa inuu xuquuqdeedii biilkeedii baatigeedii siiya maadaaba weli ay taxta saltanatihi ay too yacni uu awood u leeyahay inuu soo ceshado gabadhii biilkeeda maxaa ridaya gabadhii waxaa biilkeeda ridaya waxaa la yidhaahda annushuus gabadhii oo mukhaalifo noqota ama caasiso ninkii ku caasiso mukhaalifonimadkaas siyaalo fara badan uu ku suurtooba aan ka hadli doonaa kow waxyaalaha uu ku yimaada waxaa ka mid a khuruujuhaa can daacati zawj ninkii daacadiisii inay ka baxdo gacantiisiiba ka baxdo oo gabar uu maamuli karo aysan ahayn waa mukhaalifonimo dembina ay ku dhacayso xuquuqdeediina ay ku dhacayso waxaa ka mid a oo ay ku mukhaalifoobaysaa bimancihaa lizawji ninkii inay u diiddo waxyaalaha soo socda ninkii inay u diiddo mathalanba lamsi jirkeeda inuu taabtay u diiday ama wejigeeda inuu fiiriye u diiddo wejigii ka daboolanaysaa ama maaragtay waa ka jeesanaysaa hoo maba uu fiiri karo hadday rabtaba gogoshii ha u ogolaatee haddii aysan ogolayn jirkeeda inuu taabto ama ku raaxaysto ama wejigeeda uu arka ama uu ay ka qarsanayso ayadana mukhaalifanimadkii ku jirta xuquuqdeeda waa dhacaysaa ilaa an yakuuna alimtinaacu imtinaaca dalaal inuu yahay isu diidmadii markii ninkiina xaaskiisu ay cayaarayaan isku diidmada yartaahoo mathalanba ay gabadhii ninkii kusoo jiidanayso oo aan runta ahayn taas dhib male laakiin wixii kaloo muqadamaatulwadiga ahaa haddii ay u diida gabadhii taabashadii ha ahaato aragtidii ha ahaato jirkeeda dhan ay u diido hadday rabto galmadii ha ogolaato cudurna uusa jirin waxa weeye gabadhaasi mukhaalifay noqonaysaa cudurka kama mid ahan waxaa la yidhaha kathratulwadi hadday tira ninka galmadiisa badan ama waa soo laalaabanayaa ama maaragtay biyihiisa daahaya waxyaalahaasoo dhan cudurka cudur ma ahan haddii uusan ahayn yacni waxaad dhaafaho gabadhii ay dhib aan loo dulqaadan karin kala kulmayso ama aan xibinkii aysan jira aysan ka jiranaynoo haddii uu uga galmoodo dhibaato kasoo gaarayo markaas waa ay isku diidi kartaa laakiin wax la caddeeyo dhaqaatiir iyo caddeeyan waa inay tahay waxaa la mid a xanuun oo ay gabadhii awood aysan u lahayn inuu u galmoodo hadday qabto jirkeeda kale oo yacni dhaqaatiirtu caddeeyeen ama caado ay qabto markaasna inay isku dhiibto wadigii gogosha ay isku dhiibto shard yacni ma la ogo ku mukhaalifo mamayd hadday isu diido bal waa waajib markay caadada qabto inay isu diido waa qasab laakiin cudurkaas waa in dhaqaatiir caddeeyaan laba dhaqtar oo dad lagu kalsoon yahay hadday caddeeyana gabadhan waa xanuunsan tahay galmana ma awoodayso waxa weeye markaas hadday isku diido kuma dambaabayso mukhaalifo ma noqonayso xuquuqdeeda waa leedahay waxaa ka mid ah in oo gurigiisii ay ka baxdo gurigaasna waxaa laga wadaa min almaxali aladii radiya biiqaamatihaa fiihi walow fii beytihaa aw beyti abiha waa meeshii uu ku qanco ay raalli uu uga noqday inay u deganaato hadduu rabo guri iyadoo ay leedahay ha ahaato hadday rabtoba gurigii aabaheed ha ahaato meeshaas uu ku qancay inay u deganaato ay isku fahmeen idankiisa la-aantiis inay ka baxdana mukhaalifanimay ku noqonaysaa xataa haddii uu maqan yahay booqasho haddii ay tahay xataa dad ay soo booqanayso iyadoon idan ka haysan ama aan raalli ahaashihiisa malaynin haddii marka ay idan ka haysato fasax ka haysato soo socotaa ama raalli ahaashihiisa ay malaynayso bixitaankeedaasi dhib male mala xoog laha la rabaa marka haddii kale bixitaankeedu waa cisyaan ay dembi ku dhacayso waana mukhaalifanimo weeye maxaa yeelay biilka ninkan waxaa loogu yeeshay asaguna inuu xaq u yeeshay inay gabadhaasi guriga u joogto laakiin bixitaanka waxaan ihi raalli ahaasho haddii ay ka rajaynayso ama ay fasaxaysata dhib male walahaa ictimaadu lcurfi daali calaa ridaa amhaalihi caadada meeshaas ka jirta ee raggu la yaqaano in aysan dhibsanayn gabdhaha inay intaasoo kale u baxaan wax dhiba male haddii dad fiican oo dariska ay soo booqanayso ama qof xanuunsan ay soo booqanayso dad ragguna aysan dhibsan waxa weeye oo dhaqanka meeshaas ka jira uu caadi yahay magaalada ay joogto taas iyadoo dhaqankaas cuskanaysa
ragga dhan lagu yaqaano isa intaas dibsan waa aadi karta ma lam yu'lam minhu ghayratun taqta'uhu an amthali hadii aan ninkan lagu aqoon hinaaso ama masayr qatar ah oo ragga kale uu uga duwan yahay gabadha iridkaba inay ka baxdo uu soo ogaleen xuquuqdeedina uu ogol yahay oo rag waxa jira qatar oo shaki badan oo yaani gabadhi shakiga aad ugu badinaya kuwaas qatar weyn marka bixitaanka guriga ay ka baxdo ayadoon idankiis haysan maladiisa haysan maaragtay aan caadada meeshaas ka jirta iyo dhaqankaasna aysan wax ka baxsan ay la timaado mukhaalif ay ku noqonaysaa haddii uusan gurigaasi guri dumitaan u dhawaaday ee ay ka carartay ahayn oo weliba wax tusinaya la helo ama aysan nafteeda u baqin ama aysan hantideeda u baqin ama aysan waxyaalihii kale ayadu iska lahayd faasiq iyo saariq aysan uga baqin tuug iyo faasiq ama maaragtay haddii ay u baxdana dhib ma leh inay ninkii xaqeeda haddii uu sii waayo inay qaadigii iyo maxkamaddii xaqeeda u raadsato u dacwooto bicitaankaas dhib ma leh haddii waxyaalaha muhiimka ah ee daruuriga ah cilmiga ahoo inay ku cibaadaysato ay u baahan tahay ninku uu bari waayo uusan u soo weydiinayn inay u baxdo inay soo barato dhib ma leh inay culimmada soo weydiisatana dhib ma leh waa waxa daruuriga ah oo cilmiga ay ku cibaadaysanaysa ah laakiin muxaadarooyinan ka qayb galayaa iyo wacdiyo kalaan aadayaa taas haddii aysan idanka haysan suuragal mahan ama aysan rajaynayn idankiisa waaye marka bixitaankaasna wixii ninku uusan ka deeqin weyn waxaa la mida bixitaanka haddii gurigii qofkii iska lahaa uu ka bixiyo dadkii ama la handado cabsi ay meesha soo gasho markaasoo dhan inay ka baxdo dhib male taas kumana mukhaalifoobayso haddii haddaba gurigii ninka gurigiisa ay ka baxday gabadhii ayadoon mukhaalifanimadii caasi ka wadin ninkuna uu magaalada ka maqan yahay ninka magaalada waa ka maqan yahay ayadoon fasax ka haysanayn gurigii ka baxday laakiin mukhaalifanimada ugama baxayso waxayna u baxday booqasho ay soo booqanaysa dad qaraabo ah maaragtay waalideynteeda ha ahaada qaraabadii kale ha ahaata ama dariskii ha ahaadeen ama dad dhinta ay usoo tacsiyeynayso dad xanuunsan ay soo booqanayso waxyaalahaas haddii ay u baxdo biilkeedii waa leeda u fiirso macnaha gabadhii waa baxday ninkiina magaaladu ka maqan yahay ninka waa maqan yahay idan kama haysato mukhaalifanimadna kama ahan markay baxayso waxayna u baxday inay soo booqato qaraabadeedii ama qaraabadii xanuunsan soo booqato ama cid laga dhintay dad laga dhintay usoo tacsiyeeday ama dariska ay soo booqato markaas biilkeedii ma dhacayo mukhaalifo ma noqonayso waa haddii shardi waxa ah haddii uusan ka reebin oo dhihin ma bixi kartid intaan maqanahay hadduu yidhaahda ma bixi kartid xuquuqdeediina uu siinayo ama uusan gadaal uga soo dirin fariin ah ma bixi kartid markaas ma ay bixi karto hadday baxdana xuquuqdeedii waa ay dhacaysaa marka magaalada inuu ka maqan yahay nir laakiin hadduu magaalada joogo waa ay mukhaalif ay noqonaysaa hadday saas ku baxdo ilaa in oo caadada iyo dhaqanka lagu yaqaano intaanoo kale samaynteeda ma ahan oo magaalada markii uu joogo haddii ay baxdo waxyaala ay og tahay ninkeedu uu ka raalli yahayna ay u baxdo oo booqashadaas iyo waxyaalahaas oo ama dhaqankaba si intii lagu yaqaana wax dhiba ma leh waxaa la mid ah haddii ninku uu magaalada joogo laakiin ay ogtahay caawa ka hor inuusan soo laabanayn waa bixi kartaa inta uu maqan yahay ayna rajaynayso ninkeedu inuu u ogol yahay waxyaala ay ogtahay inuu u ogol yahay rajaynayso gurigana ay usoo laabanayso asaga hortiis marka mukhaalifo kuma noqonayso ka waran haddii gabadha ay u baxdo dadan qaraabo ahayn maalanba dad ajnabiya maalanba qofay isyaqaaneen oo ah xanuunsan ama ay arda isla ahayn ama ganacsi wax dad ay isyaqaanaan oo dad wanaagsan ah aa xanuunsanay soo booqanaysaa dhaqankana waa wax loo leeyaho meeshaas ka jira dhib male haddii aysan meel fog ahayn waa u bixi kartaa haddii uusan ninku ka reebin oo uusan u diidin safarka aan soo galno marka masaa-ishii safarka gabadhii waxyaalaha ay ku mukhaalifoobi karta waxaa ka mid ah haddii ninkii uu yidhaahdo waa safraynaa waa guureynaa ama waa safraynaa maalanba meelaan u safraynaa hadday rabtaba ha ahaato dalxiis ee ay ka diiddo tira ku raaci mahayo mukhaalifay ku noqonaysa hadday tira ku raaci maayo la safri diiddo ilaa xaaskiisa inuu meesha rabo u wada kara la rabaa ee safarka ay ka diiddo waa ku mukhaalifoobaysaa
لكن waxaa shardi in wadaduna ay nabadgelyo tahay meesha la maraya loo socdaa hina ay aamin tahay hadii badda la galay aysan ku baddu waqti halis ahayn oo baddu kacsanayn oo qatar aysan ahayn in ayaduna aysan safarka dib kala kulmeen oo haday ay tahay qof safarkaas ku jiranayo dhibaato weyn ka soo gaareysa safarkii boorays xanuunkii booraysiga banay jir ama dhibaato ay soo dulqaadan karaan ka soo gaareysa markaas haday diida dhib male laakiin sida kale ayadoo waxa soo dhan ka soo gaareen haday diido waa mukhaalifa waxa la mid ah hadii uu safar caadi ahayn geedi ay tahay oo uu yiraahdo waa guureyna meeshaan dhawa ka guureyna hadii ay diido inuu raaco waxa weeye ayadana mukhaalifa noqonaysa dambi ku dhacaysa xuquuqna ma yeelanayso waayahay ilaa inuu ku raaxaysanayo ku istimtaacayo markii inta ay mukhaalifada tahay oo masaa'isha aanay mukhaalifa noqonaysa hodan hadii ninku uu ku raaxaysanayo gabadha oo shirkeedii oo isticmaalaya inta ay mukhaalifnimada ku jirto dhan xuquuqdeedu waa ay yeelanaysa waxaan raa markay mukhaalifowdo haduu xagga ka joogo xuquuq ma yeelanayso laakiin hadii asaguna uu ku istimtaaco waxay ka dhigan tahay inuu raalli ka yahay xaaladan ay ku jirto ama safarkiiba uu ka cafiyo marka safarka nira waxaa soo haray safarkii aan ahayn asaga ma kamuusa dalban inay raacdo ama guuridii maanta waxa weeye gabadhii ayaa safartay dhowr mas'ala ka imaanaysa safarkaas ay safartay maray danteeda u safarto idankiisana ay ku safarto asagina ay la socoto u fiirso dan ayadu ay leedahay u safartay xaajadeeda u safartay ninkana fasax waa ka haysataa safarkaas asaga ayayna la socotaa ama danteeda ma ahana dan kaloo ajnabi hadday rabto ha u safartee asagana idanay ka haysataa ninkeediina la socotaa safarkaas biilkeedii gabadhii waa leedahay leannaha mumakina waa gabar isu makinayso ninkeeda la socda waa fahan maanta gabadhii waa safartay asaga fasaxiisii ogolaashihiisay ku safartay asagiina lama socdo macnaha gabar keligeed maxram aan wadan inay safarto ma ahan ama zawjkeed aan wadan laakiin dad kaloo lagu kalsoon yahayba maalan qaraabada hadday rabta la safarta ee asagiian la socon marka waxa dahaa waxaan ka wadnaa asagiian la socon safar way safartay ogolaashihiisay ku safartay asagiina lama socdo dantiisayna u safarta dan asaga uu leeyahay ay gabadhaan u safartay hadday rabtaba dan dad kale ha ku jirtee ayadana biilkeedii waa leedahay liannahu lmufawitu lixaqi asaga xaqiisa tagsiyo oo ogolaaday gabadhaana inay safarto dantiisa u safarto markaasna biilkeeday leedahay okay gabadhii maanta waa safartay waxayna u safartay dan ayadu ay leedahay ama dan qof kale asaga ogolaashihiisayna ku safartay ninkeediina lama socdo u fiirso ogolaashihiisay ku safartay danteedayna u safartay ama dan dad kaleoo ninkeeda ahayn asagiina lama socdo intaas haddii la helo ayana biil ma yeelanaysa licadami tamkiin yacni ogolaashihiis maadaama ay ku baxday ma dambaabayso laakiin ninkii maadaama uusa tamkiinkii ka haysan ayna safartay biil ma yeelanaysa markaas qodobka ku xiga waxa weeye haddii ay ninka idankiisa ku baxdo keligeedna ay safarto macnaha keligeed waxaan ka wadnaa inaysa maxram wadan kama wadno ninkeediyan la socon idankiisay ku baxday ninkeediina lama socdo dan labadooda ka dhexaydayna u safarto tii hore waxay ahayd dan teeda ama dan tiisa maanta dan labadooda ka dhexaydayna u safartay biilkeedii waa leedahay afarta qodobaan ka keenna maray idankiisa ku safartay ninkiina la socoto danteedana ay u socotay iyo maray idankiisa ku safartay ninkeediina uusa la socon idankiisna ay ku safartay dantiisayna u safartay idankiisa ku safartay iyo mar ay danteeda u safartay idankiisii ogolaashihiisana ay ku safartay laakiin asaguna uusan la socon iyo mar ay ogolaashihiisa ku safartay labadooda dantoodana ay ku safartay afartaas aan ku kala qaadnay marka koowaad biil ma yeelanayso marka labaadna biil ayay yeelanaysaa maya marka koowaad biil ay leedahay marka labaadna biil ay leedahay marka afraadna biil ay leedahay laakiin marka saddexaad biil ma yeelanayso waayahay marka waxaan niri gabadhii safar
haday laakiin u bixitaankeedu magaalada dhexdeeda uu yahay ninkeena ay raali ahaashiisa ogtahay ama idankiisa ogtahay taas biilkeedu ma dhacayo magaalada dhexdeeda ku baxday aan ama farsamo iyo waxba u baxday ogolaashihiisa ayna haysataa ama waa ogtahay inuu raali yahay xuquuqdeedii gabadhaas waa leedahay markaas magaalada dhexdeeda hadaba maanta waxaan ka hadlaynaa masail fil cibaada cibaadada dhexdeeda masail ah mar ay mukhalifa noqonayso iyo mar ay mukhalifa noqonay cibaadada dhexdeeda koow waxa koowaad waxa mesela gabadhi xaj xirataba ninkeedoon u fasixin ayay xaj xirato ma bixin hadda mar haday xaj xirato gabadhi ninkeedoon u fasixin xirashadaas xajka kaliya kuma dambabayso cibaadadaas ay xiratay biilkeedina ma dhacayo waalada maxay yeelay wuxuu awood u leeyahay inuu xalaaleeyo xajki ka jabiyo oo awood u leeyahay marka illa ay baxdo safarkii xajka bilowdo xuquuqdeedu dhamaystiranay leedahay haddii laakiin safarkii xajka gasho markaas xuquuqdeedu waa dhaxaysa dhacaysa kaliyad maadaaba ay tahay een hadii aysan la uusan la socon asagu ah way yahay mas'alada labaad waxa weeye een maanta waxay xaj ay xiratay idankiisi ogolaashayseena ku xiratay sida saxda ayana biilkeedii leedahay illa ay ka safarto day safarto safarka bilowdo ninkan uu sala socon ayadana xaqeedii waa u dhacaya waayahay soonka u soo gal gabadhii ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka joojiyo soonkii sunnada ahaa iyo salaadihii sunnada ahaa illaa kuwa aan soo sheebi doono ma ahane iyo ictikaafkii sunnada ahaa ictikaafkii kuwaas waa uu ka jooji karaa maxaa yeelay xaqiisa ka horreeya soon sunnaah oo dhan waa ka jooji karaa ilaa marka laga reebo maalinka carafo oo yacnii sagaalaad maalinka sagaalaad oo xajka iyo maalinka caashuuro la yidhaahdo bisha xajka ku xigto muxaram ay tobanka tahay labadaas maalmood soonka ah uma diidi karo oo sunnada ah waa soomi kartaa asagoo xataa ka raalli ahayn maxaa yeelay sanadkiiba hal mar ay soo maraa laakiin soonka kaloo sunnada ah isniinta iyo khamiista iyo ninkoo jooga ma soomi karta haddaysan raalli ahaasho ka haysan waxaa la mid ah salaadihii sunnada ahay oo kale waa uu ka jooji karaa iyo ictikaafkii masaajid ay ku ictikaafto marka laga reebo salaada raatibada sunnooyinka salaadaha faradka la socda ayadana ninku uma diidi karo laakiin dheeraynta bis u diidi karaa hadday iska dheeraynayso haa dheeraynta u diidi karaa wuxuu kaloo u diidi karaa ninku soon farad ah masalanba oo qallo ah yacni wax farad ah oo waqtigiisu ballaaran yahay iyo soon qallo ah oo waqti badan haysta waa u diidi karaa laakiin qallihii waqtigiisa ceriyoomay uma diidi karo qallihii waqtigiisa ceriyoomay marka muxuuse u diidi karin soon qallo ah oo waqtigiisa ceriyoomay masalanba shan beri ayaa sanadka hore kasoo tegay gabadhii shantii beri waxaa rama waxay timid sanadkii kale waxay timid soonkii kale iyadoo shan beri ka dhimanto bisha Shacbaan hadday bilowdo shantaas ay ku qallaynayso uma diidi karo intii hore o dhan ay soo ilaalinaysa uma uu diidi karo marka qallo waqtigiisu ceriyoomana uma diidi karo soonka carafana uma diidi karo soonka caashuuro maalinka tobnaadna uma diidi karo soomanka kaloo sunnada iyo qallaha waqtigiisu ballaaran yahay wuu u diidi karaa wuu ka jooji karaa nabigu marka waa kale calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ahaa bukhaariga muslimka ahaa laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ilaa biidnih gabadha uma banaana inay ninkeedoo jooga soonto ilaa ogolaashihiisa ma ahane carafiyo caashuuro waa loo ogolyahaa niri markaas maadaama sanadka hal maryan laakiin isniintii khamiista ayoo soo laalaabanayan waayahay dhanka kalena xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tasuumana imra'atun yowman siwaa shahri shacbaan wa zawjuha shaahidun ilaa biidnih gabadhu yeyse soomin soonaan siwaa shahri ramadaan ramadaanka maalin ahaan yeyse soomin wa zawjuha shaahidun ilaa biidnih ninkeedoo jooga isagan u ogolaan waayahay haddii laakiin ka waran gabadha uu soo arooso oo maanta uu soo meheersado soo arooso iyadoo sooman soon sunno ah maalinkiina uusa dhammaan kuma uu qasbi karo inay afurto oo markaas lama mid ahan iyadoo hadda soonka bilaabayda laakiin biil ma yeelanayso maalinkaas asagoo ma qasbi karo ayana biil ma yeelanayso haddaysa afurin oo ninkii uusan tamatuciisa ka helin waayahay waxaa soo haray maxanaha waxaan iri haddii oo soonkii waqtigiisa ciriiri yahay maalanba
waxa kamid soonka waqtigiisa ciriiri haday bishii soon maalmo kamid si ola kaca uga tagtay oo ay saafmaad ayadoo qabta ay ka tagtay aan iyo hadii oo markaas inay dadajida waajib ramadaanka bacdi degdeg ay ku soonto iyo hadii waqtigiisa uu ciriiri oo ramadaankii kale uu ku yimid oo maalmahaas kale uu hareen waa soomaysa nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam aan waatiil had Aisha ma soomi jirin soon hadaan rabaa inaan qallaayo bisha shacbaan ma aha mar kale hadithka Aisha waxa Bukhari Muslim ka aha kana yakunu alayya sawmu min ramadan waxa la igu lahaa jiray soon ramadaan ah oo qallaha la igu lahaa fama astati'u an aqdiyahu illa fi sha'ban mana ana awoodi jirin inaan qallaayo bisha shacbaan ma aha ramadaanku ku xigta ka horeysa ash-shughlu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aw bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mashquul kuna wuxuu ahaa nabiga ayaa u adeegayo ku mashquulsanaa ay leedahay aan hadii ka waran soon ramadaan uu yahay ninkii xaaskiisuna ay musaafirin yihiin oo safar ku jiraan asaga waxaa loo ogol yahay soomaa inuu afuro ruqsad u ah ma ku qasbi kara ayadana inay afurto haday tirada ka waran anigu ramadaanka ma rabo inaan safarka iskaga jabiyo waa qadow ma qalay kara hadda soomaa maya tan ramadaanku waa waajib jooga oo lagu leeyahay asaguna kama jooji kara haday ayadu iska afurto safarka inta ku jirto ayada xaq u leh laakiin ma dhigi kara asagu waa inaan afurta waayahay sidoo kale uma u diidi karo salaadii faradka ahayd iyo inay waqtiga hore ka tukato iyo sunnooyinka raatibooyinka waa soo sheegnay dheereynta bisu u diidi kara wuxuusa kale u diidi karin in ciidi inay tukato xaq u leh inuu u diido labadii ciidood hadii qoraxdu madoobaato sunnadii ahayd bishu haday madoobaato sunnadii ahayd roob doonta sunnadii ahayd salaatu duhadi uma diidi karo salaadii salaatu duhada leera taraawixdi uma diidi karo aan kuwaas oo dhan uma u diidi kar kaliya wuxuu u diidi karaa hadii yaani guriga inay ka baxdo laakiin gurigeed inay ku tukato intaas oo dhan xaq u ma leh inuu u diido waxa kale oo uu u diidi karin adkaartii sunnada heedo soo aroortay ee salaadaha ciribtooda markii salaada laga baxo tasbiixdi iyo uma diidi kara takbiirti ciida iyo waxyaalahaas oo dhan uma diidi kara waayahay mas'alada muhiimka hadda ka hadlayna waxa weeye maanta ninkii hadii uu faqiro gabadhii uu biili waayo ee midalan gabadhii ayba dalbato ninkan inay ka fasaqato tusaale ee loo qabtay waqti uu ku soo biilo saddexdi maalmo loo qabtay ama ay ku raali noqotay ninkan faqirka ah oo biili kareen inay la noolaato la deganaato gabadha noocaas ah banaanka inta u baxdo ma soo xamaalo kartaa ma bixi kartaa ninku sama u diidi kara inay guriga ka baxdo ma dhigi kara guriga ii joog asoon biil siinin maya gabadhaasi ee ninkii oo faqira ku raali noqoto inay la noolaato ama sugeysa waqtiga ay ka fasaqaleed haduu biilka bixi waayo haday rabtaba hantiilaha ahaato haday rabtaba ha haysato lacag ay gurigeeda ayo joogta biilato haday rabtaba ha awoodo gurigeeda inay ku shaqeysato midalan ba haday waxyaalo farsamo ah guriga ku qabato iyo alaab ay guriga ku sameeydo iyo harqaan ay guriga ku tosho iyo ay biilkeeda ka raadsan karto ayadoo intaas oo dhan heli karta ay awood u leedahay oo u banaanta diiniyan aysan ku dambaabeyn inay banaanka inta u baxdo soo xamaalato ha ninkuna xaq uma leh inuu u diido markaas maadaaba uu biili waayay maxaa yeelay waxay culimadu leeyihiin lianna habsahu laha inma huwa fi muqabalati infaqihi alayha biil habiska uu ninku guriga uu dhigi karay ii joog gabadhan ay habixin waxa weeye waxa uu ku lahaa markii uu biilayay biil ma bixin soomaan fa idha lam yuwaffiha ma alayhi min haqqiha wixii lagu lahaayo biilkeedii haduu saasin la yamliku alhajr alayha asaguna inuu yiraahdo ma bixi kartid xaq uma leh markaas ma bixi kartid marka inay soo ganacsato haday rabta soo baryootanto haday rabta soo xamaalato waxa rabta soo sameeyde maalinki waa bixi karta laakiin habeenki guriga inuu ku soo noqoto ayaa waajib ah لانه وقت الايواء دون العمل والاكتساب ووقتي لهينايي ما اها وقت الشقاء يو مارت حمالي ما اها وهدي الشقاده اي هيست اي تا شقه مالكيه دي كلنا وقتي اي شقه هشو اي حمالي اي كو نولات هليسو وما وديدي كرو وقتي كلنا غوريا اني جوقتا ويه ان حداي ربتبا غبداس هيست دقاله ايدو اي لهدهي اي هانتيله اي تاهي اي عنتو ايدو غوريا جوقتا هيست اي اني بخدا او بنان diinay waasas hadii marka gabadhaasi ay saas tahay ninkiina ay isku ogolaato habeenkii in oo uu ku raaxaysto biilkeedii waa yeelanaysa maalinki kaliya baxda soo xamaalata habeenkiina ninkeeda wala joogto isku ogolaanaysa biilkeeda waa yeelanaysa deynuna ku noqonaya ninkaas waayahay
مسألة سوى فهن مسألة كلا مهم كه هذا كهاد لأن مركز تنا أي دمر كويديا وحوي نينكي جبردي مثلا ببيل مصي وأود وبيلكي بيلكي وأود وي أيضنا وأكور على نقطة إن لا نولا تنين كذا أسمع بيل إن سيدا يربطه وحكو سوى جلنا جبردو نينك ما إسكو ديدي كرتا مثلا ب أو تير كذا إنه كورا عايز تم أوديدي كرتا سمايا سلاس جواب تيدي وحا وي gabadhii waxaan soo neeray mas'aladii hore hadii oo ninku uu sanbiili karin oo biilka uu sabixin xaq waxay u leedahay inay banaanka inta u baxdo soo xamaalato aner saasaner waqtigaas marka ay baxayso soo xamaalanayso maalinkii oo kala ah oo waqtiga tahsiilka leera xaq ay u leedahay gabadhii inay isku diido ninka ha xaq ay u leedahay inay isku diido oo tiraahdo waqtigan ma aha waqti raaxaysi waa soo xamaalanaya madaba ad ibeelay مخالفانا كمان نقونايسو لكن هبينكي اسكو ما ديديسو هبينكي اسكو ما ديديسو و اسكو اغولانايسا هبينكي ان ماركاسنا بيلكيدي وا ييلانايسا ان waxa weey deynuna ku noqonaya haday هبينكي اسكو ديدو مخالفانا ما لو قدرينيا بيلنا ما ييلانايسو waxba deyn kuma ييلانايسا markaas لكن marka kale deyn lagu leeyahay ayuu noqonaya مسألة سنة واسداس. مركب مالك مركب وقت التحصيل كهاي سواح معلنا يسو أي إسكود دي دي كرتا دي كرتا وقت يعني وقت شو خذ دون توي. وقت يلا كي هبين كي مايا. هدا إسكود دي دنا بي ليس يلاني المرك. أو واحد دين تاي كوي يلاني يسي. أو هذا ما دي كرتا وا إسكاف سقيا أو بيل وإسوا محايا أيدا حقوق دي دخل دي. وعي هاي. تاسنا وأغاني. waxa hadda mas'alada aan ka hadlayna waxa weeye fasaqi weey marka ninka gabadhu waa biil weey biilkeedu waa si weey goor ma ka fasaqa kartaa lama dhowr ma dawo horta gabadhi ninka haduu biil waayo aan rag badan oo duruufo ku jiraan oo maanta biil bixi karine gabadhana ay ninkeeda ku raali tahay inay la noolaato sidii kale wax ku soo galan ama ayadu xoolaha haysato ama shaqeysato ama dawladda waxa sidee ay sideeda kale ku noolaato oo ay ku raali noqoto inay la noolaato oo ay wixii kala soo gala ama jeebkeeda ama xamaaligeeda ama dawlad ama waxa rabta ku noqoto ay cunto ayna sidaas raali ku tahay inay la noolaato ay sana isku diidin ninka oo ay isku ogoshoys isku diidin waxa weeye gabadhaasi waxay leedahay muqaabilkeedii waa leedahay deynuna ninka ku si ahanaya deyn ayuu ninki ku si ahanaya way hay laakiin haday isku diido aan wax dayn kuma ahaanayso markii laga reebo waqtiga aan ira waqti tahsiilka isoo xamaalanayso waxa soo haray hadayso ku raali noqon gabadhi ninki ma biilo waxa ma haysto hadii ay ku raali noqon weydo inay sidaas kula noolaato waxay xaq u leedahay inay tiraahdo fasaqan raba oo ay maxkamaddi ka codsato inay tiraa ninkan waa ka fasaqanaya laakiin waxa loo qabanaya muddo 3 bari ayaa loo qabanaya ninkaasi inuu gabadhii soo biilo haduu soo biili waayeen markaas dambe u dambaysa ayaa laga fasaqanaya fasaqana ayadu iska ma fasaqa karto waa in qaadigii maxkamaddu u kor yeeshaa ama ay qof muhakamaha shuruudii laga helay ay u kor yeeshaa ka waran gabadhii hadii dad kale ninkii wax ma haystaba su'aasha ku xigta waxa weey ninkii hadda waxba ma awoodo dad kala ayaaba yiri waa ku tabarucayna anaga biilka ku siinayna ama qaraabadiis ama ilma adeeradiisa ayaa yiri anaga biilki dhiibayna ama dawladdiiba biilki siinaysa inay aqbasho shardi ma ahan wax dhigi karta ninkan ama isoo biil ama waa ka fasaqanaya ha shardi ma ahan qof kale haduu biilka ku tabaruco inay aqbasho hadhow lagu manaysan kara laakiin hadii qofkaasi biilka uu ninka gacanta u galiyo ninkuna uu ayada siiyo dawladdi ya asaga seenaysa ama maaragtay waxa seenaya qaraabadiisa ama qof kale seenaya biilka di asaga gacanta loo soo galiyo ayadu asag u siima ay diidi karto markaas mana fasaqa karto markaan leenahay waa ay diidi karta qof kale haduu biilka ku tabaruco waa hadii qofkaasi uu sahay ninka midalan ba waalidkiisi oo xaq asagoo qof yaro waalidku beelano yaani wilaayadooda ku jira ama uu sahayn aabihiyo faqiir oo waxaysan ilmihiisi oo
ay ahayd inay iqfaaf u sameeyaan oo dhowraan oo haday ilmihiisiina ayada biilayaan ayadana markaas fasaq ma dalba karto marka hadii uu qofku hanti haysto waxa lamida ninki hadii uu shaqo awoodi karo soo shaqeey la leeyahay haduu shaqeysa diidana haduu shaqeysa waayana marka hawl kale noqonaysa gabadhu marka waxay ninka marka la leeyahay soo biil qof faqiira biilkiisa kale inuu keeno saddex bari aan laga sugayaa haddii uu keeni waayana markaas fasaqa imaanaya marka yacni haddii uu biilkii awoodi waayo waxaa la mid ah haddii uu dharkii awoodi waayo ama uu gurigii awoodi waayo gurigiisa waa intaasaa la mid ah laakiin haddii uu awoodi waayo iidaanka kuma jirto iidaanka haba raaxaha ahaadee yacni waa noolaa kartaa waxa fasaqa keenaya kuma jirto waxaan nira fasaqa suuragal maaha inaan iska fasaqto iyadoon qaadi u dacwoon ama aan u dacwoon qof oo muxakamaho shuruuddiisiiya markaas markii dacwadii waqtigeeda shuruuddeedii la helo hadhow qaadiga ayaa ka fasaqaya ama naa'ibkiisu u diraya qofka wakiila ama ayadu fasax siinaya markaas waayahay taasa marka sidaas ku dhacaysa haddii gabadhii ka waran ayba raalli ku noqoto ninkan in ay asagoo faqiira la noolaato ama markay guursanaysaba ay ogeedoo caalim ku ahayd faqrigiisa hadhow ma dalba kartaa fasaq hadhow hadday baahato waa dalba kartaa maxaa yeelay baahideedu waa soo cusboonaanaysaa baahidu waa ay soo cusboonaanaysaa gabadhii marka hadday ku raalli noqoto ninkii inay la noolaato saddex maadamida loo qiyaar gelinaya gabadh yacni ninka hadduu faqiir noqdo ay gabadhii soo dacwood saddex maada loo qiyaar gelinaya inay iska fasaqda nikaaxan markii ay dacwadii keensato ama maahana inay la noolaato ninkeedana isku ogolaato biilkiina dayn uu ku noqdo ama inay la noolaato hadday rabtana ay isku diiddo markaasna biil dayn kuma noqonayana asaga intaas ayay xaq u leedahay gabadha ayada ah fasaqa dalba karta waxna iska fasaqi kartee weligeediyo aabaheeda iyo xaq uma leh in ay ka fasaqaan hadday rabaanba xataa gabadhaas gabar waalan oo maskaxiyan u jiran ha ahaato haddii biilkii iyo meherkii ninku uu awoodi waayo ayagu ma fasaqi karaan maxaa yeelay qofkan ayadaa xaq u laheed inay fasaqato laakiin dadka kale ee ciddii biilkeedu ku waajibi laheed ee ama dowladdii ama dadka kale muslimiinta hodanka ah biilka siinaya halkan masaa'il kale ee muhima oo aad u muhiimaan ka galaynaho ninka hadduu hantiila yahay ee biilkii gabadha sii diido hadduu hantiila yahay oo uu maqan yaho biilkiina uusan bixinayn hadduu warkiisa la waayo masaa'ishaasaan ka hadli doonaa iyo gabadha shaqaysata ee maaragtay masaa'il fara badan oo ku saabsan waxaasaan insha allahu tacaala ka hadli doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh